dalkasta oo dhaqanmo gircan wata waxaa iska caadi ah inay boobaan dhacaan islamarka arabin khayraadka wadankaas ay ku socdaa kusoo jeji leiin muuqaalo dhawaan amuujiy ama la faafiyey ayaa muujinay askar katirsan ciidanka nidaamka yuhuuda gaa ahaan kuwa loo yaqaankuwa kamandosta ee lugeeya oo markaas si boobaya bakhaaro dalkaas si lagaleeyaoku jiran aaar ama alaabaha qadiimiga ah kuwaasoo la sheegay in ay halkaasi ku booba yihin dad ka isticmaalo baraha bulshada ayaa markaasi waxay warajiri muuqaal lagu sheegayay in barta instagram-ka ah oo laga arkay in agaasimaha hay-adda ilaalisa agabka qadiimiga israel eli squadso uu soo bandhigay qalab kala duwan oo laga soo dhacay

aro ayaa layii foolxubooyinka ay yeela karto nidaamka gumaysiga ee isral eedhaanisu taga imaaraadka carabta adaudigaduula wadanl omawabmiwy maliwewaaabsaday kuwii waxa sameyna ayaahastyagna qababa ku taageer ayaa bilaabay inuu ugaarsado islamarkaana ay maalgeliyaan dilal qorshaysan oo laga fulinayo dalka yaman iyadoo la sheegay inay kusoo socto ariaa dadki ho djiamarkanu ka hadlanay

malas a asuusato inaa waagaasi ka sheekey jirna hadeerto ayaa daba anagu malihin b b cda waa ka karti badanahay lakinse waxaan leenahay wadamada calam islamdoga waroon ayagu laakinstodoba san kadib ayb b cda qeybta ingiriisi wsoo saartaywarbin yaabimaaraadka carabta ayaa maalgeliya dilal siyaasadeed oo ka dhaca yaman baritana samb bcaysubilday waaana sidaas seegtay in taasi ay sii xumeynysay colaada ay ku lug leeyihiin dowlada ymn iyo kooxaa ka dagaalamayayman oo dhawaanahan soo jiidtay indhaha dunidaoo dhan gaanabadacatababaro kadhana argagixisaa colosohaystayaa maraan ay siiyeen saraakiisa imaaraadka yaman ayaa loo adeegsaday

كليا بي بي سي دا ايه سودو كلاو حي اغاتي سيدا اي شاكتي ان علوش الاشخيستي ياشا مرايكا كاها اي شاكين ان او جيدة دا اي تهي من لغو عرب ترى يو كوحاة جيها دون كاي القاعدة اي دولة اسلامي اس اي كونفورتا يمن حدنا اماراتكو وحا او سيودي ان او هوري او القاعدة كاترسانا او او قرو مدى امان كاي يمن سي اولاد دا غالبان رق رقاقا دا حوتين تا يو كوحاة كلاي

sikastaba ha noqote imaaraadka carabta ayaa la aaminsan yahay in uu taageero ka helaya dalka ingiriiska sanadkimrrs waay taageereen isbahasiga inta badan dalalka carabta ogaami sacuudigtaaso imara saiib laah wadamadaas uukasoo damaana qaaday inay meeha ka saaraya koox arggxibydulanku aada ye wa in dib loo celiyo dowlada yman islmark dib loogu amaamulo imr waaa loo dhiibay masuuliaa aniga koofur wn noday ulafa muhimmy aaidwaxay mudda dheer joogi jirtay koonfurta oo hada kamid colaadaha meelaaa ku baahn sanadkiifalagada loo yaaan xuiina oohiicada yamn laga tilaa badanyahaahad ayaa qabsaday anaca madaxwene cabdulrabu mansuur hadin ayaa si kumeelgaar w ugu caray dhinaca magaalada markaas cadan kadib markii uu ka baxsaday xabsi guri ku yaalay anaca drbisieed dal oo kale oo carab suni a ayaa bilaabay olole cirka heeg inaku celinn lakinswaaaan ma hagaaginskaant muuqataa dowladda dalkaasi yeman waxa ay noqotay markaasi maqaar saar halka kooxda xudiintuna ay taageera laxaadlia dadka ka heshay kadib markii ammaanka ay sugtay dhamaan goobaha ay ka taliso oo dhan dilalkiina meesha ka saartay halka goobaha imaaraadku ku harsan yahay e caloosh ushaqaystayaasha maraykanka iyo kuwa ingiriiska aay laga sii wado

dadka qaarkood ayaa goor sii horreysa xaqiijiyey in ay sii socoto wax loogu yeedhay ayaa layidhi qabanqaabo hor leh oo ay ku doonayaan in deegano horle ku degaan dhinaca kale wsh gobolka bari gaar ahaan magaalada boosaaso iyo agagaarkeeda iyo udeegmooyi ka tirsan ay had deerta ay kusoo bilaabeen ciidamo hor leh oo ah kuu celosho usdakiishayaal shisheeye ah oo ay ku jiraan baa layidhi

aaaacagamidalalka caalamka ilaamka ururkooda ku jiratomt ee loo yaqan oc ayaa si weyn uga walaacay in raisal wasaare wadan uu horaan qaado boobka loo geystay masaajidkai qadiimigaha ee muslimiinta loo yaqaana babri masaajidkaas oo muddo lix boqol oo sanadood ka hor muslimiintu ay ka dhisteen magaalada gobolkaas ku taala puncab ee loo yaqaan babri masjid looan jiray ayaa rasl wasaaraha wadaadka markaas dhagax caabudkaada modi iyo kooxda raamiyinta loo yaqaana aabud waxa ay hogaamiyeen olole kaasoo a maalinti shalayhad ay ku dhaceen maaajika malka kabsadee embradorkii looa jiebabor ayaa masaajidkaasi dhisay sanadki kun io san boqol iyoabatan yo siei kadib markii uu ahaa boqorkii koobaad maulaankii koobaad ay xukumayey imberadoryadii looa jiray mangalka si kastaba ha noqotee waxay tani imaanaysaa iyado ay dadka muslimiinta wadanka hindia ku dhaqan ay gacan kgabadyihiin ybta adat